maanta hadalkayga wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Mid waa biyaamin, aan biyaaminayo annaga Faysal hawshana dhex taala. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaan iska beri yeelo eedaha uu ii soo jeediyey. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan annaga Faysal inaan ku kala bixi doono laamaha garsoorkii Soomaaliland oo markii ugu horreysay laba mas-uula isla tegi doonaan insha allah hadoo la ka dhigo. Haddaan ku horreeyo biyaaminta, waxaan jeclahay horta anigu Faysal iyo anigu wax shaqsiya oona dhex yaalla ma jiraan, laakiin waxaan dareemayaa Faysal si guud inuu hagardaamo ugu yahay amba dib u dhac nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland. Maanta wuxuu joogaa sanadkii 2020-aad, uu yahay guddoomiye xisbi, waa markii afraad ee uu leeyahay. Waxaan u sharxanahay xil madaxweyne, taasi waxay meesha ka saaraysaa maanta ina kii 2020 jirka ahaa ee 2020-2024 jir. Marka nidaamkii sundhihii dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed iyo isbeddel meeshii uu ka saaraya. Marka runtii waxaan arkayaa Faysal inuu yahay weel maran, weelka maranna uusan qar badan yahay. Waalkasta waxaan aragnaa Faysal waxyaaba qolka fuula oo aan jirin oo meelaha ka odhanayo. Waxa aan kolley anigu aan ogahay Faysal inuu qaranka hagardaame ku yahay, inuu nidaamka dowladnimo hagardaame ku yahay, qaranka oo ku hagardaamo. Waxaad ogtihiin inuu sheegay dalkan inaanu qorshe lahayn. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qorshayaasha qaranka, sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa waa qorshe, waa proseska loo sameeyo qorshaynta. Talaan qorshe lahaynna horumar ma samayn karo, qof aan qorshe lahaynna horumar ma samayn karo. Marka waxa weeyaan Faysal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee 1-aad ee Soomaaliland, ee qorshihii 2012-kii 2016-kii. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi ma jiro, waad ogtihiin qorshihii 2-aad ee qaranka oo ah 2017-ka ilaa 2022-ka. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi waxba kama jiraan hiraalka ama fishinka Soomaaliland ee 2030-ka. Waad arkaysaan dhammaantiin. Wuxuu dafiray, uu sheegay inaanan qarankan lahayn wax qorsha iyo sanadeeda ay wasaaraddu leeyihiin aanu jirin. Wasaaraddan lahayn qorshe ma jirto. Waxa weeye qorsheeya qorshaha wasaaradda, waxaana waajibinayaa wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan. Marka waxaan doonayaa horta intan inaan ummadda Soomaaliland u biyaamiyo, Faysal horta waa kaas. Waxa kaloo sheegay inaanay jirin wax waxqabad ummaddana loo qabtay. Kolley waxa jira waxqabad guud oo dowladdu soo saarto bil kastaba, laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ay dowladdu ay isugu gudbiso wasaarad kasta waxay leedahay waxqabadkayga ay ugu gudbiso qaranka. Saddexda qorshe waa saddexda qorshe ee sanadkii 2018-ka waxqabad, ee 2018-kii 2019-kii iyo 2020-ka. Marka waxaan doonayaa in horta u bayaamiyo Faysal waxaan isku haynaa oo qodobadaas iyo nidaamka doorasho iyo dimuqraadiyadeeda Soomaaliland uu dibdhac ku yahay. Maanta wuxuu maraya halkii Maxamed Siyaad Barre taagnaa. Maxamed Siyaad Barre 2019 buu kaga tegay dowladdii Soomaaliya. Faysal maanta hadduu ina hortaagan yahay, dadku waxay isweydiinayaan maxay Maxamed Siyaad Barre u bedelay, maxaa Maxamed Siyaad Barre loo bedelay. Waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa positionkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre diyaarad iyo kaarayaal buu inagu duqay isagu ina samayn lahaa, siduu xil jecel yahay uu doonayo inaanu dadka ugu hordhaqaabin. Waxaan markaa leeyahay Faysal ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaalilandba waxaan jecelahay inaad ka deyso beenta iyo laba wajiilaynta. Aad maalin kastaba ummadda la hortaagan tahay, taas waa bayaamin. Qodobka inaan jecelahay inaan iska bari yeelo eedihiisa, eedaha uu Faysal ii soo jeediyey ee igu eedeen inaan musuqmaasuqan ku kacay. Horta Faysal kuma cusba inuu eedeeyo mas-uuliyiinta Soomaaliland. Mas-uul kasta Soomaaliland oo jira, mas-uul aanu eedeynin waa yar yahay. Waxaan misaal soo qaadan karaa xagga Soomaaliland madaxweyne Dahir Yaale Kaahin,
وادو جيدا إلا حاسس كيس إنه قاري وعن مثال سوق هذا كراه مدحين هني مدحين هان كوري أي أفراد الشمال لان وذان أحمد محمد زيلانيو ومر كيو أتكيسن كرو واي كيو وراح تأوف بيو أوف وح كلو كشيعه يو قرن واي والله قلنا عيوف بات هاي وأنا حقيق ما أنت واقف بقولك واقف ربوقاته يو هلا وحكمي ده مدحينا هنا إمكا مدانا مسبيح عبدي ولا قويس كيسي يفاميلي كيسي وقاري وحسد آيان درا ومان قابني ما وحولي مدحينا وعاقد بيقلفت وقيدين وعاي باركو تيفي قابدو بيكا عاي قويس كيس يا عروتيس يا عائلة ديس طلقوا اسميانا هاين داد كيسي وحان يوحان آمين سينا ينا مدحينا وطوري لكن يستاهلي انتاين كبادنبا marka hortu wax ku cusumaaha maalin kasta waxaad arkaysaan dadka la kalmado laaqiya oo aan waxba ka jirin ee maalin kasta umada ku sheegay xantuna maaha qofka ina dabadiisa ka tiraahdo hadal oo dhibsanaayo laakiin xantu waxa weeye qofka inaad kan been sheegto iyo inaad ku tiraahdo hortiisa maalin kasta waxaan jirin labada xafladood ugu dambeeyay mid wuxuu ku dhaleeceynay oo ku aflagaadeenay meelka hore magaalada Cabdiraxmaan Sotelko tii ku xigtayna aniga ayuu aflagaadeenay marka maalinka staff Faisal wuxuu bariinsaday inuu hilbaha dadka cuno waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in waqtigiisu iska soo gaaban doono hadan ku horeeyo mashruuca koobaad uu yiri Cabdullaahi uu musumaasuqay mashruuca waxa la yiraahdaa sustainable road maintenance program amba SRP ba la yiraahdaa mashruucaasi waxa maal gelintiisa lahaa midowga Yurub dalka Jarmalka iyo dawladda Soomaaliland mashruucaasi wuxuu ka koobnaa laba qaybood qaybna waxa ay ahayd capacity building qaybna waxa ay ahayd dayactirka wadada Hargeysa Kalabayd مشروع عاصم حكو شيء شين اللي بعتر مليون مشروع عدوك متكي سواء الدين هيا وكا مشروع عاصي وحها ليح مليون دولار شين اللي بعتر مليون ما هاي مشروع واحد لسه هاي أفرتي بشي سديدات لبكون يولي حيط بنك كده الكل جيس نوع هاي ولا ما هذا لبكون يو سجال يحيط بنك مشروع waxa qaatay shirkad wadaniga ah oo Soomaaliland la yiraahdo Soomaaliland Home Group mashruucaas waxa laba qaybood ka qabanay qayb Puntland bay ahayd qaybna Soomaaliland bay ahayd qaybti Puntland way guultaraysatay laakiin xagga Soomaaliland waxaanu ka dhisnay 94 km waxa kale oo laga soo biyay qalabka laabka ah ee maanta inoo yaala waxa kale oo laga dhisay dhismaha hay'adda horumarinta wadooyinka waxa aan doonayaa in halkan ka cadeeyo mashruucaas ma jirto masuul Jarmal ah oo dalka laga saaray isaga hay'adaha garsoorka ka cadeyn doona masuulkaan ka saarnay dalka sidoo kale na mashruuca marka uu wareego nidaamka farsamada ee maaliyadeed waxa saxeexay mashruucan in maareeyay hay'adda horumarinta wadooyinka ee Injineer Cusmaan oo maanta Hargeysa jooga mas'uul kasto idin ka midina uu wareysan karaa waxaan halkan ka cadeynayaa totally may jirin wax maaliyada oo anigu aan hal noqon hal dollarne aan saxeeg lahaa hal dollar kama saxeeyin mashruucaas $1 mid labaad maadaama uu hay'adan qaadta haysay amba fund manager ka GIZ iyo contractor ku heshiiska wada galeen si toos ah ay wada xiriir jireen sababta keentay inuu 19.94 km baa 19 waxa sabab u ahaa dib u dhac ku yimid contractor-kii laba jeer baan u kordhinay markii dambena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markuu mashruuc waqtigiisa dhamaaday wuxuu ka codsaday midowga Yurub oo sifirkii loo yimid Nicholas Berlanga inuu waqtigiisa ugu kordhiyo marka waxa waqtiga mashruucaasi waqtigiisa baa dhacay lacagta inaga dhacday ay nooga noqotayna duruuf waxay ahayd in ka timid xagga contractor-ka ah ee wax mas'uuliyadda Soomaaliland ku lahayd may jirin marka runtii arkaas waa been
iyo barbaganda aan waxba ka jirin waxaan idaa cadaynaysaa mashruuca wax ku sheegay 25 milyan mashruucna kooskiisu waxa 60 milyan ee 940 kilometir qalabka laabka iyo laga dhisay dhismahaas haddii aan ku noqdo mashruuca labaad ee berber corridor mashruuca corridor ka berbera sidiisaba waxa la saxayay isaga laftiisa 2016kii ilaa waxaan u dhagax dhignay dhagax dhigaysa la sameeyay 28kii February 2019kii wuxuu bilaabmay January ama June 2019kii mashruuca durationkiisa ama waqtigiisa wuxuu ahaa 22 bilood inuu ku dhamaado contractorku waa shirkad imaaraatiya oo la yidhaahdo MBHH shirkadda kale ee consultantkiina waa shirkad Syria laga leeyahay laakiin basekeegu imaaraatku la yidhaahdo Concert ma jirto wax maaliyada oo ay dowladdu shaqo ku leedahay maadaama oo ay contractorka iyo company-ga construction company-guba isku dal yihiin inaga wax lacag oo aynu bixin inaga soo gaadha ma jirto tiimka aynu u xilsaarnay BIU-da mushaharkooga iyo shidaalkooga iyo stationery-googa dowladda bixisa wax hal dollar dowladda Soomaaliya ka soo gaadha ma jirto lacagtana si toos ah ayaa contractorka iyo hay'adda Abu Dhabi Development Fund oo ah finance-ka inoo haysay u isticmaalaan in runtii waxa in ay jiray in waqti dhexe loo magacaabay unit uu madaxweynuhu magacaabay unitkaasna waxa sabab u ahaa waxa jiray delay ama dib u dhac ku yimid mashruuca waxaana is eedeeyay kambaniga wax dhisaya iyo kambaniga consultant-ka si markaa taa looga baxo waxaan isla garanay in la sameeyo teamkaas BIU-da oo ku qornaa qodobka shanaad ee isfahanka ee Soomaaliland iyo Imaaraadku ee iska la wada gaaray 2016kii in badan dadku waxay isweydiiyaan maxaa uu madaxweynuhu saxay tiimka BIU-da waxaan doonaa in halkan ka cadeeyo channelka saxda ah ee sababta heshiiskaasi heshiis rasmi ah oo Imaaraadka dowladda Soomaaliland kala saxdeen buu ahaa waxa saxay wasiirka arrimaha dibadda sideedana marka communication-ka asalka ama correspondence-ka asalka dal waxaa ku matalaa wasaaradda arrimaha dibadda ama xafiiska madaxweynaha waxaan doonayaa in mashruuc kasta oo la qabta wuxuu yeeshaa amba technical team ka weeyo BIU ama BTT amba waxa loo yeeray BMT ba la yiraahdaa waxaa mashruuc maxale waxaa lahaa mashruuc GIS dha ee gacanta ku haysay dawladda Soomaaliya qayb ka mid ah Yurub waxaan jiray BMT waa team wasaaradda iyo hay'adda ka tirsan sidoo kale Abu Dhabi Development ee waxaan jeedaa Africa Development Bank mashruucna noo wada wuxuu leeyahay technical team la yiraahdo BTT in mashruuca SDF ama Somali Development Fund wuxuu leeyahay isaga laftiisa BTT mashruuca UNGBLG isaga laftiisa wuxuu leeyahay BTT Faisal dhibaatada haysata weligii agaasimo waxeed ma gaarin agaasimo guudna ma noqon wasiirna ma noqon marka ma garan karo project-ga programka iyo portfolio-da sida loo maamula marka dhibaatada haysata waxa weeyaan dawaanin ahaan jiray site engineer barna ahaan jiray geometer the from geometer to gudoomiye waxa weeyaa gaab weyn marka dhibaatada haysata waxa weeyaa dhibaato maamul weeyaan ma garan karaayo ma jirto team kan BIU-du anuu wuxuu ahaa mas-uuliyiintan wareejiyay way ka mid ahaayeen xafiiskooda wuxuu ku yaalaa hay'adda RDA ee gaadiidka wata waa gaadiidka hay'adda RDA leedahay shidaalka wax ka qaateen hay'adda RDA barnaamijta waxaan doonayaa inaan arigaas waa been aan waxba ka jirin Faisal waa jino jinka dad maqasheen jinku wuxuu maqlay hal kelmad deenda 99 kelmadood buu ku daraa suu dadkagu magama aragtay ugu jahwareeriyo marka runtii waa kelmad buu maqlay 99 beenoodna waa ku daray waxaan jecelahay inaan halkan ka cadeeyo ma jirto lamana helayo meel aan ku yidhi aan xisbiga kulmiye waa argagixiso 2014kii ayaa markii kongareska xisbiga xogaa khilaaf yimid waan hadlay waxaan sheegay in xubno ka mid ah xukuumaddu waqtigaas yiraayo ay ku yihiin khatar ku yihiin xisbiga iyo Soomaaliland guud si guud taasoo fududeysay in ay xubno argagixisay
ay si fudud uga dhex shaqayn karaan Soomaaliland. Waxaad ogeydeen 2014-kii qarxii ka dhacay Jabuuti ee ninka Turkiga lagu dilay eedaysanayaal Soomaaliland laga xiray baa jira oo loo gudbiyay dalka Jabuuti. Dhowaan uu madaxweynuhu ka hadlay marka dhacdadaasi dhacday jirtay bay ahayd. Waxaa kaloo doonayaa inaan u sheego Soomaaliland meel aan kulmiye kaga baxayna taariikhda may jirin. 2015-kii kongareskii xisbiga waan ka qayb galay anigoo 4 markaa jeelka ka sokeeyey. Marka ma jirto hadduu cadayno hay meelaan xisbiga kulmiye kaga baxayna isagaa kolley sheegi doona. Faisal runtii wuxuu xalaashaday si aan hore u sheegay hilibka dadka muslimiinta, halka inankiisii na uu xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta oo ogtiin isagoo ka dagaalamaya Siiriya lagu dilay. Faisal waxaan leeyahay haddaad dadka xisa ka hadlayso gurigaaga dhex taalaaye inaad gurigaaga ka hagaajiso ayay ku munaasib ahayd. Runtii Faisal waa namiimiye iyo dadka inuu dadka isku duro ayuu aad u jecel yahay. Xaaji Muuse xisaab kor awoogay oo soo hadal qaaday. Horta Faisal waa lagooyo, waxaad ogtiin inta qof uu lagooyey Jamaal Cali Xuseen baad ogeydeen, Cabdirashiid Xasan Mataan baad ogeydeen, Maxamed Rashiid baad ogeydeen, Cabdiraxmaan Cirri baad ogeydeen. Faisal waxaan leeyahay wadagaan uu nasteex baan u ahaa. Haddaad wax taraysayna maanta inu arki lahayn maxsuulkaad ka soo saartay. Ujeedadaadu waxay ahayd inaad lacag ka qaado. Aniguna waxaan kugu yimid si reerka isku hayntiisa iyo wanaagiisa aan uga shaqeeyo, laakiin ujeedadeedu ma ahayn inaan xumeeyo. Waana odagaygii, waalid baan u iga yahay, sharaf iyo qiimana runtii waa iga mudan yahay. Lacagtiina inaad doonaysid diiwaangelinta boqorshaagu ahaa, laakiin adigu wax wanaaga iyo sharaftoona ma lihid. Haddaad wax tari lahaydna maanta inoo muuqan lahaydo halkaad odaga dhigtayna waan kuugu dhahay. Taana taasan ka leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay Faisal waqtigiisii oon ognahay inuu ka mid ahaa dadkii Maxamed Siyaad Barre uu shaqayn jiray ragga xirxiray urka ufo 12 sanadood waqtigiisu ku dhammaaday. Ilaahay waxa ka rajaynaya adigana 12 sanadood waqtigaagu ku dhammaan doono. Waxaan doonayaa eedahaadii soo jeedisay dukumentigoogii waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Soomaaliland. Waxaan u baahanahay caddeymahooga inaad keeni doonto garsoorka Soomaaliland. Waxaan og hoogahay inaad markastaba marka sadax samaysay iga soo dirto abtiyaashayna waxa la ninka ergidiis yaana ay imanin. Waxaan ku kala baxaynaa insha allahu garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.